بري أو جمعة وحي ناكل مي صلاة دي عيدة إيو صلاة دي جمعة وحن مركب براروشين إينا صلاة دي عيدة إن لوصو وضبحو رق إيا الدمربة ولقا قيب قاطو سيدوك على صلاة دي جمعة إن سيدة دي اللو أوغو وإيدونا وواجب شرعية ومرنبا أنقفك كدا عينين مركادتك مقالوين كدقنا سيدي أي مركب ورابة جمعة واجب كوغو أهيد أي بري أو عيد أهنا واجب صلاة دي جمعة أوتهي إنا نريلسن wararka ku tiri ku teenka ah ee wadaadada qaar kood laga yaabo in meelo kale ay ka yiraahdaana in aad iyo aad la isaga ilaaliyo waxa uu salaada jimcaha laga dhaafi kara waa cid magaalada ka baxsan oo meel magaalada dibadeeda ah salaada ciidda ka imanaysey oo hadana noqoshada iyo soo noqoshadu ay ku adag tahay dadkaas ayaa loo dhaafaya dadka xaraf iyo deegaamada midna magaalada Hargeysa ee ka ag dhow ee aan iyadu marka meel jimcaha lagu ooga ahayn ee ku dhaqan oo kale ayaan marka aan marka xawayaan salaada jimcaha loo saamaxay inay iska maqnaadaan haday ciidda oogeen laakiin dadkii kale ee magaalada ku dhaqana waxa waajib ku ah sidii markii horeba salaada jimcaha ay waajib ka ugu ahayd bari iyo ciidana inay salaadii jimcaha iyadana ay u soo xaadiraan aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.